السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إذا كان أهل مريم وقتك أن نسيسين سفرين تان أي مسكح إذا نوقارته إذا سي مريسا دقيهن يمقل كينا وراكسن. بارك الله فيكم بإذن الله كسو دوا فرين عصب وأن كقو رمي يارين أما قصو أما دعضو لغي يابا دادك قاركوت إنا يسامين كو يارتو أما لغي يابا إنا إيغا صومبرت قاركوت أما دادي يقانان أي مارتي كود عدي ama yaani waaqacan maanta ku nool markaynu ka fiirino arrin ka dhici karta inay tahay qisadan ay dadka qaarkood yaani malayn karaan ama ay isdhihi karaan. Qisadan waxay ka hadlaysaa khiyaanada ragga iyo ballanka baxa ragga iyo sida ay u khiyaamaan dumarka iyagoo been u sheega, kadibna cirdigooda iyo sharaftooda markay dhaawacaan cidlo ooga taga. Qiso cibro qaadasho leh inaan la sameyn ayaa la rabaa. kaleexatid wadooyinka shayaatiintu ay qodqodeen. Qisada waxaa la yiraahdaa qolkii mugdiga. Waa qiso dhacday hadda ka hor, laakiin dunidu qisadu inay hadba soo cusboonaanayso kama suurayso. Adduunyadan dadka ku nool qisaska meel ka dhacaya meesha kalena waa saameynaya oo ay ka dhici karaan maadaama bini aadan la yahay. Waxaana qisadan kitaabkiisa ku qoray oo ku sheegay sugayaankii la oran jiray Mustafa Lutfi Almulfuluudi calayhi raxmatullah. Kitaabkiisa Nadaraat wuxuu leeyahay qisadaasagoo noo soo tebinaya: nin saaxiibkay ayaa jiray oo aan jeclaa, fadli uu leeyahay iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aan ku jeclaa, weliba in ka badan diintiisa. Wuxuu ahaa saaxiibkaas mid ugu ifiya oo igu nuuriya aragtidiisa, la joogidiisana igu wehel yeela. Intaa kadib waxaan fiirinayay ma jiro, diintiisu ma wanaagsan tahay mase maya, intaasaa igaga filnayd ayuu leeyahay. Leanna buu leeyahay, anigu maalin kuma fakanin ama maalin ma yacni niyeysan inaan kan diin ama wanaag kale ka barto. Qof waxay jirta dhaqankiisa wanaagsan iyo aadaabtiisa akhlaaqdiisa un yacni ku anfacayaan oo fiican tahay, laakiin diin iyo cilmi iyo howlo kale wanaagsan aada ka damcay. Wuxuu yidhi, muddo dheer ayaan saaxiibnimadiisa la qaatay, maalinna ismaana khilaafin, ilaa anigu aan safray oo beledkii aan ku wada nooleyn aan ka tegay, buu safar dheerna aan galay. Intaan safarka ku kala maqnayna waa wada xiriiri jirnay, buu leeyahay saaxiibkay. Kadibna waxaa go'day ama meesha ka baxday xiriirkii na dhex mari jiray, yacni fariimihii aanu isku diri jirnay iyo soo wicitaankii ayaa go'ay. Asagii baan waayey warkiisii, waxaanu diray waygama soo jawaabay. Maalintii dambe shaki ayaa i galay, waxaan idhi, ninkii maxaa ku dhacay, miyuu dhintay saaxiibkay? Saaxiibkay ugu qali, si kastoo warkiisii aan ku heli karo ayaan isku dayay, hase yeeshee waan waayey. Waxay noqotay markii dambe, maadaama saaxiibkay ugu weyn oo ahaa inaan soo safro oo magaaladii aan kaga safro kaga tegay, inaan ku soo noqdo si aan u raadiyo. Meel kastoo aan ku malaynayay ayaan ka daydayay, markaan magaalada imid waan waayey, buu yidhi. Gurigiisii ayaan aaday, gurigiisii iyo meesha uu deganaa aan ku ogaa markaan tegay. Deriskiisu waxay ii sheegeen inuu mar hore meeshaan ka tago ka guuray. Markaan ku yidhi, ii tilmaama saaxiibkay weeye warkamahayo baryahaane, meeshuu u guuray ii sheega, waxay dhaheen warkamahay nasoo guuran ugu dambeysa. Markaasaa waxaan dhex istaagay, buu leeyahay, nolol rajo iyo quusu ku dhisan, nolol rajo iyo quusu u dhexaysa ayaan istaagay, buu leeyahay. Aan isleeyahay, ma dhintay oo quus miyaan istaagaa, mise rajaan leeyahay saaxiibkay waa heli toonaa, labadaana u dhexeeya ayaan muddo joogay, buu yidhi. Markii dambena waxaan yaqiisadoo aaminay, buu yidhi, ninkaas saaxiibkay inaan heli doonin, awoodna u yeelan doonin inaan ninkaas mar dambe la kulmo. Anoo, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah bishuna dhammaad tahay, gurigayga u socda ayaan waxaan ka habaabay, yidhi, fakir daraaddiis gurigayga jidkii gelayay iyo dariiqii gelayaan ka habaabay, buu yidhi. Markii dambena waxaan galay, buu yidhi, meel haddii aan la kuuriyo luuqaq ah oo mugdi ah oo aad moodin inaan la deganayn. Qofkii saacadda aan soo maray soo marana wuxuu malaynayaa ama isleeyaa, alla ilaah, meeshaan jin baa degan, meel noocaasoo naxdin leh ayaan soo maray, buu yidhi. Meeshaan qashin wey,
meesha waa meesha isweydiyadu maraan, meel noocaasaan soo maray. Kadibna waxaan ogaaday buu yidhi inaan dhex marayo bad naxdin ah oo hirkeedu uga qaadayo. Waqti buu leeyahay aan bartamaha meesha noocaasa aan dhex marayo ayaa waxaan cod ka maqlay buu yidhi guryihii yaryarka ahaa ee aad moodid, yacni haddii aan la kuunayo wax laga qaxo baaba'ay. Cod baan ka dhex maqlay buu yidhi, codkaasoo weli buu leeyahay habeenkii saqda dhexe dabaysha yara dhacaysa uu soo qaadayo cod yacni daciifa oo hawadu yacni ay mar soo bitinayso ayaan maqlay buu yidhi. Geesahan fiiriyey buu yidhi, dhinacyadan eegay buu yidhi, waa mugdi wax lama arka buu yidhi, cabsi iyo quusi baan taaganahay buu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi alle habeenku muxuu qarinayaa dad murugaysan iyo kuwa quustay. Waagi horen waxaan ilaahay ballan kula galay haddaan arko qof murugaysan inaan garab istaago, haddaan awoodo inaan wax u qabto, haddaanan waxba awoodinna inaan ku garab siiyo la murugoodka la murugoonya la ooyay oo oohinta aan haddii aan la kuuranyaha ku garab siiyo. Codkaas waxaan ogaaday buu yidhi cod dhibaataysan inuu yahay. Kadibna waan raarraadiyey ayuu yidhi ilaa aan soo gaaray buu yidhi meel albaab yar leh oo albaabkeedu xiran tahay. Albaabkii ayaan garaacay, weliba si xoog ayaan u garaacay. Kadibna albaabkii waxaa iga furay buu leeyahay gabar yariisa oo markaasi 10 sano soo geli rabta, iga furtay buu yidhi. Markaan fiiriyey inanta yarta dirac iyo mara yar oo jeexjeexan ayay qabtaa, wuxuuna ku matalayaa gabadhaas sidii dayax 14-aad oo dhex maraya daruuro googo-an, sidaasuu gabadha ku matalay. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi qof xanuunsan miyaa idin jooga? Gabadhii way soo booday oo hadal ayay tiri oo waxay tiraa nin yahow aabbahay haleel, sakaraatulmowtka ayuu la galgalanayaa. Waa soo socday buu yidhi ilaa aan soo gaaray buu yidhi guri yar oo albaab yaroo gaaban leh, waan soo galay. Markaan guriga yariiskaa galay waxaan isiri noloshii caalamka waad ka imaatoo noloshii geerida ayaa timid, guriga qabri ayaad moodaa. Qofka ku jirana waxaa isiri waa qof dhintay, guri qabri ah oo aad isleedahay waa maydkiibaa ku jira ayaan soo galay buu yidhi. Qofkii baan usoo dhowaaday buu yidhi, garabkiisaan soo istaagay oo soo fariistay, isagoo naftu marna kusoo noqonayso marna hiiqda ku haya. Gacantan dhabanka ka saaray, marka gacantii saaray ayuu indhihiisii kala furay, kadibna aragtida ayuu igu soo dheereeyey. Bushimihiisii ayuu kala furo, afka ayuu kala qaaday in yar in yar. Cod hoose oo daciifa ayuu wuxuu ku yidhi ilaahay baa mahad iskale mar haddaan saaxiibka helay. Ninku wuxuu leeyahay marka qalbigayga waxaan ka dareemay argagax iyo cabsi, waa naxay buu yidhi. Markii dambe waxaan aaminay buu yidhi ogaaday buu yidhi saaxiibkii aan raadinayay ee iga dhumay inaan helay, ee muddo badana ku taamayay inaan arko la kulmo, isagoo sii dhiman rabaana la kulmay buu yidhi. Waxaa igu soo cusboonaaday murugadii qalbigayga ku dhex duugnayd iyo wixii feerahayga ku dhex aasnaa. Kaasaan waxaan weydiiyey maxaa kugu dhacay saaxiibkayo, xaaladdan aad ku sugan tahay maxay tahay? Xoogaa yaraabiyo dhow la caddeeyey oo wuxuu dareemayaa saaxiibkiis inuu helay, oo uu hel yar ayuu dareemayaa oo maca daalika isagoo nolosha ka sii socda. Madaxa ayuu ugu tilmaamay inuu rabo inuu soo fariisto, gacantaan u taagay waana soo fariisiyey ayuu yidhi. Xaaladdiisa ayuu iga waramay iyo qisadan iyo waxaan meeshaan keenay bahalla galeenka ah iyo rafaadkan haysta, qisadii buu iga waramay. Marka wuxuu yidhi sannado ka hor aniga iyo waalidkay waxaan deganeen guri darisna waxaa nala ahaa buu yidhi reer tanaada oo maalqabeen ah. Reerkaa waxaa u joogay gabar aad iyo aad u qurux badan oo dhinac kasta ka dhalaalaysa. Naftayda ayaa dareentay inay gabadha u baahan tahay jacayl baan u qaaday buu yidhi, jacaylkaasoo keenay inaana qarsan oo aana u sabrin. Muddo badan ayaa gabadhaasi u bandhigtay jacaylka oo u sheegtay, wayna i diidaa buu yidhi.
ويعدو دار تاوير قلبي قادان دينع كالصوغة ما داوير قاب كستانو أليك سدي إلان هلو وانا قاري كريواي إلا ما ننتن دبا يرسو دبا عدو برلانكو قلني إنان إسقور سنو نفتنا إسقورنو وإيسو دبا عدي بير وان دكي يبير إنان أباهان هاي أيضون إيباهان تهي أيان درينسي يبير كدبنا قلبي قادان هقان سدي بيرو oo maalin kaliya ayaan qalbigeeda ku helay xiriir ayaan dhaxmaray buri wiil aan noo isguursan ayaa calaaqo xaraam ah dhaxmartay buri maalintii damar waxa soo baxday in caloosheeda ilmo ku jiro oo uu qaaday kadibna muruga ayay soo wajahday waxaan go'aansaday buri maalinta wixii ka dambeeyay inaan xiriirkeeda jaro iskana fogeeyo kana tago guriga ay ugu taqaanay oo ay ugu soo siyaaran jirtay maalinta wixii ka dambeeyay xiriirkeena waa go'ay sanada kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waraaq ii imaatay buri wuxuu yidhi waraaqdan akhrimo waraaq waa ii timid buri maanta dadan waraaqdi waa hayaa waatan barkinteeda ku jirta soo bixi waraaqdii ayaan soo bixiyey buri waraaqdii ayaan akhriyey sidatan soo socotaana ku qoran waraaqda waxaa ku qoran anigu kuma soo qorin waraaqdan ama fariintan si aan u soo cusboonaysiiyo ballan waa hore duugowday iyo jacayl hore oo dhammaaday inaan si aan u soo cusboonaysiiyo waraaqdan kuma soo qorin lianna waxaan aaminsanahay ballantaada iga qaaday inay ahayd ballan khiyaano ku dhisan jacaylkaadii aad ii sheegtayna inuu ahaa jacayl been ah ayaan ogahay marka ma mudna ballantaas iyo jacaylkaas beenta ah aad ii sheegtay inaan soo cusboonaysiiyo xuso ama aan u murugoodo si aan maaragtay u helo laakiin waxaad ogaataa maalinta aad iga tagtay in calooshayda uu ku jiray ilmo hase yeeshee arrintaasi muddo hore oo tagtay ayay ahayd laakiin waraaqda waxaan kuugu soo qoray waxa weeye cabsi iga soo wajahday mustaqbal nasiib xuma ay ku dhacday adiga daraada ilinta iga socotana kaa dalbimayo inaad iga masaxdid wamaca dalika adiga sababtaa ayayna ku imaatay ilintaasoo ku soo daadatay intaa kadib dhibaato aad ii geysatay miyaan awoodaa inaan kugu tiriyo nin sharaf leh inaad tahay ama insaan ah nin sharaf leh inaad tahay miyaan awoodaa inaan kugu tilmaamo iska daataase miyaan sawiran karaa inaad tahay insaan ama qof bini aadan ah intaasoo dhibaataa markaad ii geysatay cabsi kasta iyo walwal kasta iyo murugo kasta iyo quusi kasta ayaa qalbigayga gelisay wax kasta ayaan kuu horoo ku siiyey waxaan awoodo iyo waxaana awoodinba waan kuu horay waan isku dayey waddo kastana waxaan u maray si aad waad u qosashid oo u raalli noqotid hase yeeshee waxaan kaa filayey wax ka duwan ayaa iga kaa imaaday albaabkii murugada ay adigu noqotay waad i khiyaantay markaan ballan kula galay waad i khiyaantay markaan ku ballannay inaan isguursanno ballantiina waad ka baxday markii dambe ee cirdigayga aad dhaawacday markaa adigu abuurtay jacayl been ah iyo ballan been ah markaa adigu abuurtay naftaydiina aan ku siiyey ayaa waxaa tidhi ma haweenay noocaanaan guursan karaa oo dembi gashay dembigaanna adiga mooyaane cid kale ma sababin la soco taas gacantaada ayaa samaysay kadibna waxaa noqday ilmo yar oo ku hor ooyaya ku hor cabanaya nin madax adag oo aan naxariis lahay dhowrsanaantaydii baad xaday waxaan noqday qof naftiisu ay tahay wax liidata qalbiga ayaan ka murugoonaya nolosha ayaa culays igu noqotay geeridii ayaa igu soo daahday sababtu waxa weeye nolosha wanaagsan ee macaan ay heli karto waa maxay haweenay aan awoodin inay noqoto xaas oo nin u noqoto haweenay aan awoodin nolosha wanaagsan ay haysato waa maxay ama ilmo hooyadood haweenay aan awoodin inay noqoto nolosha u macaananayso waatee bal bay leedahay bulshooyinka maanta aynu ku dhex nool nahay
هويني أن أودين إني كدح نولاته نولوش أو معانان كرتوا نولول نوعية أن كأهين إني كدح نولاته أيودو الدلي أه مدح الراري عنيس عنده هذا غوص ولا عبسانيس دبن كذا قعان تساريس كالحامي هيدو يسوب بود بود يعني عبسي دراتي يدو كعب سنيسة كوة وحفظي حية يكوة عردي قددك كوحد قدبة نين يهو حد كوحد قدبتي دقنا شهيجي هذا وحان نقضي قف نلوشي سوى يسفدين لعلى راس هذا يوصم يسي كدي وحان مركي دمان نقضي إنان كعرره قريجي هو يدا يا بحي اي ام كل لدنا غوريغي برواقدها غوريغي تناد كا اينان كعررو اينان غلو غوري ليتا او بوش اه او لغا هاجيرو لغا تغي قفنا وسا غرانين قفنا وسا الباب كيس سو غراعين غوري نو عاس اينا كو نولادو ايا دي سببتي هو يدا يا بحي ايان ديلي وحان اوغادي هو يدا يا بحي اني دنتين مركان كسو تغي كدي اونا مالين مايو انو ديلي أما يودنتين أو أنك أهين مروجة أنا جاي مروجون يعني مركة إيوائين مركة جمال لغوش يعني لواي كقصتين أنا دب نلاش أقول كلنا وادي دي شيء سببته أه نلا قرار أيه دي شيء مروجة دير أو عند ما شاء الله هين أي نفتي دي جري شيء حس أيه شيء حد نلاش هو كسي صعدة شركة جوا عند مالي نفسي دون وسيب حيسه gogoshii geerida ayaan saaranahay waxaana filayaa inuu Ilaahay ducadaydi aqbalay adduunyada nasiib darro ugu qabsatay inaan ka guuro ka tago oo aan aado nolosha aakhira adu waxa tahay beenaale khaayna adu waxa tahay tuug dilaa ah una malayn mayo inuu Ilaahay ku deyn doono sidaas uu kaaga tagi doono سوان حقي إيجا كا قاديد مركا قرار كا أنكو صدري ما أهان قرار وحتقي أمدو قوبي أنكو عسبوني سينيو ومركا أنكا قد دمعيو إنا دير نحي سميسي هرين تاسو أي غلف وضح وانا أي غلف ليدته لأن هدا الباب كي قبري غاية انتاقنه سوغو تنتا نلوشان الباب كي دي انتاقنه نلاشان الدنيا خير كذا يا شر كذا سبعتون تيدي أنت أجانا الباب كذي فرحة ذي يوم روجة ذي وأكتر جاي نلاش الدنيا وحرجاء وهذا يقود يرنا حيسا وأن كان لا يهين مشرو أما بالله أنت أتكو حسوس نيس لكن قرآن كم حان كوجس وقرأ وحوية أما أنا يا أكتر إذا تعلى وأه جبر دادي هذه كتكت تي يدو على وش إذا جراعس مركا إين ير حدين حريص كوجو شرتو oo qalbigaada wax yar oo naxariis ku hartay gabadhaada soo gaar oo qaado suuso u haleelin nasiib darrada haleeshay hooyadeed wuxuu leeyahay ninkii inta markaan marsiinayo qoraalkii ana akhriyay waraaqdu ii dhiibay saaxiibkayga nolosha ka sii socda intaana dhameystirin akhrinta farinta waxaan fiiriyay ninkii saaxiibkayga mase ilintu waa ka soo daadanaysa oo dhabanadiisa ay qoysay markaas su'aal weydiiyey waxa noocaana gormay dhaceen maxay isku dhaceen ayaan iribay oo ii jawaabo wuxuu yiri waraaqda kuguma dhiibin inuu qalbigaadu murugoodo ama arin dhacday aan kaaga sheekeyo waxa weeye buu yiri waaga adiga tagtay oo isku kaaya dambaysay iga safartay gabadhaan ku sheegay waraaqdana soo qortay ayaan isbaranay arintaas aanan dhex martay kadibna siday sheegtay wayo balantii waajibiyay wana khiyaamay sharafteedina waaxdo waajibiyay uur bay qaaday waan ku inkiro oo uga tagay markay waraaqda ii soo qoreysay guriga kan ee maanta aniga ku jiro ayay ku jirtay way ku noolay gurigaan ciidalada qolkan aad arkaysid aad maleeynaysid inuu yahay qabri ayaa naftu uga baxday gabadhaas waxaan ilaahay ballan ooga qaaday buu yiri inaysan naftu meel kale igaga bixin aan ka ahayn qolkan aan u bixiyo qolkii murugada ee ay ku dhimatay gabadhii aan khiyaamay ku noolaanayay intay ku noolay
rafaadkay ku martaan ku maraya waana ku dhimanayaa iyo saaxiibkayo waana adiga ay arkay maanta inaan ku dhibanayo muddada aad weyday fariintaydina ay ka go'day qolkan ayaan ku sakaraaday qolkan ayaan joogay saan u fuliyo ballan naftaydu ay burisay waxaan ballan Ilaahay uga galay waan ku dhaartay rafaadkay amartay gabadhaas inaan anna naftayda marsiiyo qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafay sababna arrinta ay u tahay noloshii qallafsanayd ee aan qolkan ka soo maray gabadha nafteeda ciqaabtan marsiiyey markaa nafteeda marsiiyey qalbigaygu wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafay wuxuu leeyahay ninkii asagoo sheekada ii wada sheekadii ayaa ka istaagtay wajigiisana wuxuu ku dhacay firaashkii ama gogoshii uu ku jiifay nafta ayaa kasii socota asagoo dhahaya saaxiibkayo gabadhayda xaqu ku leeyahay saaxiib saaxiibkiisa kale ayaan kugu dhaarshaye gabadhayda ii kafaala qaad gabadhayda ayaan kugu ogahay oo aan kaaga tegay sidii oo naftooga baxday qolkii baan kasoo saaray meydkiisii saaxiibadii iyo dadkii baan iskugu yeeray janaasadiisii ayaa la sootiyey oo lagu tukaday waana la aasay qisadatan waxaa weeye ujeedkan ka leeyahay maqsuudkeedii ujeedadeena fahanteen ay tahay waa leeyahay waxa weeye dadka qalbiga lahow oo rag ka midow rabbigii nooga cabsada dumar masaakiina beenna ha u sheeginina sharaftoodana ha xadinina ha khiyaaminina sharaftooda cifadooda ha jabinina markaad cifadooda baabi'inaysaan ma ogidin qalbiga aad jibinaysaan waxa uu yahay dhiigga aad daadinaysaan wuxuu yahay ilinta aad qubaysaan waxay tahay ma garan kartaan dhibaatada ka imaan karta iyo murugada ay leedahay maanta waxaad arkaysaa dhallinyar badan ama rag badan oo taa dumarka u khiyaamaya jacayl baa loo sheegayaa beena xiriir beena lala abuuranaya qalbigeedaa kelmooyin laysku aadiya lagu afduubanaya kadibna markay sharafteeda lagu dhaco oo dharkii laga siibo oo dhibaato badan loo geysto loo tago xaaraam la uureeyey kadibna lagu inkaro loogana tago badweynta murugada cid u gargaartana haysan rabbigeed mooyaane mustaqbalkeedii uu baabaay nolosha aysan rajo kala haysida gabadhaas marka maantada tan ayay kula gudboon tahay meeshaa qaadsiinaysid naftaada nin iyow wiil iyow dhibaataa u geysan gabar maskiina oo walaashahay oo kalaa ka waran noocaas iyo kuwa la midka maalin kastana dhacaya dadkeennana maalin kastay caadaysteen gabadha walaasha haddii lagu sameeyey ka war maxaad dareemaysaa soo noloshu kugu guban maysaa iyadoo qabow ah soo dhulku ciriiri kula noqon maya isagoo waasica nacam ha ku samayn qof kale gabar kale badbaadi naftaada badbaadi nafta masaakiinta khiyaanada iska daa guurka beenta iska daa aad ka ballan qaadaysid markaad guurka beenta u ballan qaadaysid waa si aad u gaadid oo hal mar aad ugu dhacdid rifqan bilqawaariir masaakiin weyn eray yaraa lagu soo jiidan karaa ballan yaraa lagu qaadan karaa qalbigeeda lagu duufsan karaa laakiin makriga iyo khidaaca iyo khiyaanada aad u abaabulaysaan iska daaya ilaa mataa ilaa goormaad garanaysaan ragiho imise maatadatan arkaysaa dhibaatooyin gabdho loo geystay gabar waxay ahayd qurux badan oo qof walba u gaatamay ku nool guri tanaad ah waxay u baahatay helaysay hooyadeed iyo aabaheed ku dhex nool ku faraxsan qurux ilaahay siiyey mustaqbal ifaya filaysay isku day badan aad samaysay ayaad markii dambe ka dhaadhicisay beenta noocaas kadibna sharafteedii ayaad ku xadgudubtay qol mugdi ay ku noolayd ilaa qabri ay u hoyatay waalidkeed ka carartay iyadoo ceebtan ka cararaysa adigu aad sababtay mujtamacii dhan ka haajirtay guryaha qubuurtaa ku dhex noolayd ilaa geeridu ay u imaatay hooyadeed iyo aabaheed ay waayeen gabadhoodii meelay jaanay cirab dhigtay war laga waayay saacad walba murugaday u murugoonayeen sababteedii ay u dhinteen hooye iyo aabe yaa waxaasoo dhan sababay soo kelmooyinkaadii shaydaanka uu kuu sheegay soo maa soo ficilkaadii ibliis kuu qurxiyay soo maa adiguse ma waxaad u malaysaa inuu ilaahay sidan kugu daynayo ilaahay waa kaaga aargudi doonaa wuuna kuu qaban doonaa sidaasna ilaahay kugu dhaafimayo tabaaraka wa tacaala ina allaha la yumli lidhaalim daalimka wax yar waa laga yaabaa in loo soo teedheereeyo si uu bal u ictiraafo
حتى نينك حتى وانا غيرو سمي و اعترافي دمي و غاي غوداس عقابته نفتي دي ومرسيينا انه نفتي سمرسيو ايو كو دارت مركا انت هذا النفك للدنبي كغلين نفت هذا الدنبي كغلين ربي غانا الدنبي كغلين نفت هذا مركا ورا كتحدر ماشي غليس اي واحد كو هالس كتحدر قصدا وحيني كو سو وحوي لا نوعيك والله ميد وا دعي كرا وانا دعي وانا لاك بلشوين كدن وي غودان قصوين كنوع انا جعيلك بينتا يا غبدهي ويلا دحمري غبدها انا وحلايا اسئله لي ما انتلت عالم الله يسكن حين اياد كو نوشاي غبريه عالم واحد كو نوشاي سكدا كان عيبته كو دعي ميد كان عيبته لهين عيب لو سمي كو فكر عالم قاد كو نوشاي ما انت كفكر مستقبلك اخره مستقبلك هذا اتمي ربي غودو كو جيدي قاد اسئله لي اسحبدي لو سرانت هذا موج نقو مؤمنة ونكسن ويسوسو هنددين ورابها رقا مانت إلهي تبارك وتعالى لو سرانت هنو إلالي دنبي قيننا هنداف يهي نعفية تبارك وتعالى وحان أكيني وحوي سوين كان وشي كين وحوي وضد النوع عانة ليدته عين النقادين مسلسلات كان حرامتا يكوان بينتا خياليقا وحلقات حلينا ووحانو كلي يوحل منه إني نقادم بدوني وحوي نفتي يتيني سيء بدبادو ومهمة دينوتا بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.